بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا وركا تي في كالسن ويدين كاقي مانا يا استوديا مقالة مقدشو انيقو عمر تيجرا ايانا ايدين اخرين يا حيري لاريها قود قرنكا صوماليا ايا شاقي اني كدل بدن دولة ودنكا انديا سيدي داليادا كوير عران حبسية ودنكا سي لوغسو قد بلها دلكا صوماليا سي لوغو محكمة ديو قدها ودنكا صوماليا madaxweynaha gobolada dhexe ayaa waxa uu kormeer iyo booqashada ku tagay magaalada dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka galgaduud maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay wadaan qorshaha lagu sugayo goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ee magaalada baydhabo hoggaanka galmudug ayaa ugu baaqay dawladda Mareykanka inay baaritaan ku sameeyso falkii lagu laayay dad isugu jiray shacab iyo ciidamo ka tirsan maamulka galmudug qabaraadka dibadana waxa ugu muhiimsan Barack Obama madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa ka walaacsan arrimaha la xiriira in Saudi-gu uu ka dambeeyo qaraxyadii mataanaha ama daarihii mataanaha ee waddanka Mareykanka ka dhacay sanadkii 2011 September intaas waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ku wadii ugu waweynaa haatana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran head ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Ahmed Ali Daahir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dawladda India ay kala hadleen sida ugu suurtagalsan ee dhalinyarada ku xirxiran xabsiyada waddankaasi loogu soo gudbin lahaa ama loogu soo gacan gelin lahaa dawladda Soomaaliya si loogu maxkamadeeyo gudaha waddanka Soomaaliya arrimahaasi waxaa faahfaahintooda inoo haya wariyahayaga Maxamed Macallim Mustafa xirlaaliya guud ee qaranka Dr. Ahmed Cali Daahir oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay dacwada dhanka badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya oo ka socotay magaalada Hague xirlaaliya ayaa sheegay in dacwada badda ay guul ku soo dhamaan doonto ugu badnaan muddo 6 bil gudahood umada Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda meel walba ay joogaan aan ka soo noqday dacwadii umada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula socotay aad iyo aad ay u badtaagayeen runtii aan oran karo guul ayay noo soo dhamaatay dacwadii badda anagii Kenya naga dhexaysay oo runtii ahayd hadiyad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aad iyo aad ugu dhagtaagayeen aad iyo aadna ula socdeen hadiyaddaasoo runtii muujisay midnimo iyo isku kalsooni badan iyo sufreentigii waddankeenna muujisay runtii in ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaanba ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooda hadiyaddaasoo rabo inaan ummadda meel walba joogaan ugu bashaareeyo in aan rajaynayno sida ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada rajaynayaanna inay guul ku dhammaato laba fays weeye fayskii hadda la dhageysanayay ama wejigii koowaad waxay ahayd isurtaag ee dowladda Kenya ay keentay oo ay tiri maxkamaddu dacwadan ma qaadi karto anaguna ka jawaabnay doodeedii ayaa la dhageystay aad iyo aad ayaana ugu kalsoonnahay in doodayadii ay maxkamaddu aqbalayso rajaynaynaa ugu badnaan muddo 6 bilood ah inay maxkamaddu go'aan ku gaarto ugu badnaan way ka yaraan kartaa laakiin ugu badnaan inay mudada go'aan ku gaartaan rajaynaynaa insha allahu tacaala go'aankaasina wuxuu noqon doonaa go'aan ee maxkamaddu horey ugu sii wadi doonto dacwadda ummadda Soomaaliyeedna guul u ah insha allahu tacaala dhanka kale xeer ilaaliyaha ayaa ku tilmaamay mid si qaldan loo fasiray arrinta maxaabiista ku xiran dalka hindiya wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya arrinta maxaabiista ay horey oo la socotay asaguna mar uu booqday xabsiga ay ku xiran yihiin isla markaana dembiyada ay qirteen aysan ku jirin wax dil ay ku mutaysan karaan wuxuuna sheegay in 30 bishani xeer ilaalinta dalka hindiya ay soo afjarayso doodoodii ayna kala siixan doonaan Soomaaliya iyo hindiya sharci ogolaanaya in maxaabiista ay isku wareejiyaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo arrin runtii xanuun badan oo idaacaduna iyo jaraa'idkuna si khalad ah iyo baraha bulshada ku wada hadasho si khalad ah ay u sheegeen oo ah qadiyadda khusaysa maxaabiista hindiya ku xiran
arintaas xukuumadda safaaradda Soomaaliyeed xafiiska xaraalinta iyo dhammaan cidii xusisaba horeyba ila socotay ilaa haddana gacantan ku haynaa wax xukun ah oo soo baxayna ma jiraan soddonka bisha oo beri ah waxa keliya oo jira waxaa weeye in sidii ay caddaysay statementigii kasoo baxay safaaradda Soomaaliyeed ee Hindiya in bishii 20-keedii ay qareemadii u doodayay maxaabiisteena ku xiran Hindiya ku xiran ay gudbiyeen raalkii ay saxeexeen maxaabiistu 30-ka bisha oo beri ahna xeer raalinta Hindiya iyadana soo gunaanadayso doodeedii kadibna go'aan loo diri doono maxkamadda ama maxkamaddu ay go'aan gaari karto taasoo iyadana waqti qaadan karta marka ma jiro ilaa hadda xabiis Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo konton gaaray ama ka badan ama ka yar oo maxkamad Hindiya ku taalla ay dul ku xukunto waxaan rajaynaynaa dembiga ay qirteenna dembi keenaya ma aha dil mana rasaasna uma dhici doonto idankii ilaahay waxaan rajaynaynaa in xukumo fudud ay ku dhacaan isla markaasna xukunka ay ku qaataan ee waddankooda ay ku qaataan taas ayaan ka shaqaynaynaa anagii dowladda Hindiya waxaan mar dhow kala saxiixan doonaa MOU ama waxaan la yiraahdo bilateral agreement oo khuseeya maxaabiista wareejinta maxaabiista ama prisoner transfer waxa la yiraahdo kaas ayaa meel gabagaba maraya kaasi wuxuu hordhac noqon doonaa insha allahu markuu xukunku soo baxo in ay waddankooda loo soo wareejiyo oo waddankooda ay ku qaataan inta lagu xukumay xukunkooda ay waddankooda iyo dadkooda ku dhex qaataan ummadda marka intaasaan rabaa iyadana inaan xusugo dhallinyarada ku xiran dalka Hindiya ayaa ku jira xabsi noloshiisu aad u adag tahay iyadoona laba ka mid a maxaabiista ay u dhinteen cudurro iyo nolol xumada ka jirta xabsiga maxamed macalin mustaf kaalisan t v muqdisho maamulka koonfur galbeedna waxa uu ka hadlay sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ee magaalada baydhabo faahfaahinta warkaasi waxaa kalsan uga soo diray magaalada baydhabo wariyaheenna abshir nuur mandela kulankan golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya ay ku yeesheen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo ammaanka guud kulankan oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha koonfur galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka koonfur galbeed ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in musharixiinta aysan qalqal gelinin amniga magaalada baydhabo waxaana war-saxaafadeedkaasi war-fariyeenka u akhriyey maxamed xasan fiqi wasiirka beeraha iyo waraabka koonfur galbeed soomaaliya shirkaasi waxaa qodobka koowaad wuxuu yahay musharaxiinta waa in ay ka qayb qaataan sugidda amniga xilliga doorashooyinka musharaxiinta ku sifowda xilliga qalqal gelinta amniga dowladda koonfur galbeed soomaaliya waxay ka qaadaysaa tallaabo sharci waafaqsan musharaxiinta ku sifowda xilliga qalqalgelinta amniga dowladda koonfur galbeed soomaaliya waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan inta hawshaas socoto musharaxii isku daya inuu qalqalgeliyo amniga si gaara micnaha ay tallaabo looga qaadayaan ciidamada amniga iyo saraakiisha waxaa la farayaa in ay goobahooda ku ekaadaan ilaa aan ka ahayn ciidanka loogu talagalay sugidda amniga magaalada ciidamada joogo ha noqdaano qolada booliska cusub ha noqdaano ciidamada muxuu ahaa militariga waxaa laga codsanayaa inay dib ugu laabtaan goobaha ay ku sugan yihiin inay ku sugnaadaan maamulka koonfur galbeed ay kaga sugan yihiin sidaa darteed arrintaasi waxay amniga magaalada mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay guddiga amniga ee doorashooyinka loo xilsaaray
ayaga ayaana wixii dhibaato ah ee ka yimaada mas-uuliyadeeda ay dowladdu Koonfur Galbeed kula xisaabtami doonto hadduu ilaa raalli ka noqdo. Odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay gacan naga siiyaan habka sugidda amniga degmada, sababtoo ah la-aantooda ma suurogelayso in doorasho ay dhacdo, gaar ahaan marka ay timaado xulista ergooyinka doorashada dadban. Waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo guud ahaan wacyigelinta bulshada. Odayaasha intaa uga baahanahay intaas waaye, maadaama odayaasha ay yihiin beyskii weynaa, la-aantooda wax loo dhaqaaqayo ma jiro. Sidaa darteed odayaasha waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagala qayb qaataan marka la gaaro habka xulidda ergada, taasoo micnaha mas-uuliyadooda ayaga ay tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay aana xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku soo qulqulaya ergooyin ka socda gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo. Kalfadhigii 12-aad ee golaha deegaanka ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay Buhodley, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Qaatuma State. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaheenna Axmed Maxamed Nadiif. Kalfadhigii 12-aad ee golaha deegaanka maamulka Qaatuma ee magaalada Buhodle ayaa maanta ka furmay isla gudaha magaalada Buhodle, waxaana ka qayb galay golaha deegaanka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Qaatuma, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Qaatuma. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kalfadhigooda waqtiga. Qof kasta oo reer Buhodle waxaan ka codsanayaa wixii dhalinyaro ah waa qaadanaynaa in laga soo gudbiyo wixii maxaabaqalaa, waxaan qaadanaynaa sidoo kale in nagaa maxaabaqa, laakiin wax kale aan maanta kan isugu dhibin ma jiro. Kasadowna waa socodaa hadii aan ka dhigo 3 casho golaha deegaanku waxyaalaha u qabsamo waxaa ka mid a qodobka koowaad, golaha deegaanku wuxuu si fiican ugu qabsoontay ololihii nadaafadeed ama maalintii oo deegaankan iyo deegaano kalebaanu ka qabanay. Qodobka labaad, hay-adda DRC iyo golaha deegaanku waxay fuliyeen mashruuc shaqo lacag ku bedelasho ah oo ay ka faa'iidaysteen 727 qof oo danyara, mashruucaas oo soconayay muddo 3 bilood ah. Qodobka afraadna, goruhu waxa uu ku guulaystay joojinta walaalaha beeraha walaalaha ah oo dharkeen isku dirayay. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno siyaasiyiin oo ka tirsan maamulka Qaatumo. Weyna ka muuqataa magaalada waxay qabteen golaha deegaanku. Markaa waxaan leeyahay golaha deegaanka ee Buhodle waa hawlkar, waa laga sugayaa horumarka inay sii wadaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha ku dhaqan degmada Buhodle iyo gebi ahaanba gobolka Cayn inay horumarka u istaagaan. Waan ku faraxsanahay inaan arko degmadii ugu horreysay ee ka tirsan deegaanka Sool Saraah iyo Cayn oo madax bannaan, oo haddii albaydi ka jiray macdaani saasay tahayna maamul dowlad kale, maamul dowlad hoose leh. Runtii wax lagu taamo oo weyn oo taariikhda ku galay ayay sameeyeen, bale waa waxa ku qorsheynaya, laakiin madaxadeedu wuxuu kaga imanayaa bulshadeeda. Waxaan jecel lahay bulshadeedu inay la shaqayso. Waxaan anigu volunteer ku ahay dhowr meelood baa laygu magacaabaa, dhowrka meelood ee laygu magacaabo ama jagooyin ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan ama meherada ha ahaadaane, waxaan voluntarily maanta u ballan qaadayaa inaan ka diiwaan geliyo golaha deegaanka asruftiina. Waxaaynu isugu nimi waa kalfadhigii golaha deegaanka, annagoo wataanu nahay haweenka gobolka Cayn, horeyna waa usoo shaqannay golaha deegaanka oo kaalad kasta iyo turunturo kasta oo ku timaada number one baana ku ahayn inaanu la qaadno ama annaguba aanu qaadno. Ka soo socotay hadda la habarin la qabtana diyaar baana u nahay.
habeentiina waxaa munaasibadda soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka khaatume cabdalla maxamuud cali haybe cagal yuusuf magaalo halkii laga rabay ama uu ku dhowahaba ay ahaadeen waa magalaha keliya ka jira ee shaqeeya hawlgalan aadayaal baan uga mahadinayaa dhibaatooyin fara badan kulle waa soo mareen haddaanba bulshadeena aqaano adkaysiga ay usoo adkaysteen dabtii telefoon waxay qaban karaan ay qabteenna waa mahad oo ku mahadinaynaa axmed maxamed nadiif kalsan t v buu hodle hoggaanka galmudug ayaa ugu baaqay dowladda maraykanku in ay baaritaan dhaba ku sameeyaan duqayntii loo geystay ciidamo iyo dad shacaba oo ka tirsan maamulka galmudug taasi oo ka dhacday qaybo ka mida gobolka mudug sida warkan uu inooga soo diray magaalada gaalkacyo wariyaheenna cabdijamaal macalin axmed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug maxamed xaashi cabdi carabi oo maanta hijraad ku qabtay xarunta madaxtooyada degmada cadaado ee waxaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay weerarkii lagu dilay qaarna lagu dhaawacay halka kuwa noolna la watay ciidamo ka tirsan kuwa galmudug oo ay weerarkaasi geysatay dowladda maraykanku sida uu sheegay kadib markii xog qaldan ay ka heshay dhinaca puntland madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay wax aada looga naxay inay tahay ciidamo iyagu jiidda ugu jira in la dagaal al-shabaab inuu maraykanka u dilo inay shabaab yihiin haddana uu ku adkaysto in wixii uu laayay ay shabaab ahaayeen wuxuuna dowladda maraykanka ugu baaqay in arrintaasi si degdega u baarto sababtay u dhacday waxaa lagu soo qaaday weerar halkaas oo maaragtay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo luga oo maaragtay diyaarado watay oo kusoo degdegay markii dambena maaragtay ay dhacday in gantaallo lala dhacay runtii arrintaas oo aada iyo aada uga xunahay haddaan nahay dowladda galmudug iyo shacabkeedaba waxaa ku geeriyooday oo runtii aan mar labada tacsiyeynaynaa 13 ka mid a ciidamada galmudug waxaana ku dhaawacmay runtii 7 ka mida hal nin oo ka midana maaragtay muxuu ahaa nolol ayaa lagula tegey laba gaadiidka dagaalka oo galmudug leedahayna meesha ayaa maaragtay lagu burburiyay dowladda goboleedka galmudug waxay aada uga xuntahay maaragtay aada iyo aadna uga xuntahay warka maaragtay runtii xogta qaldan oo isticmaaleen maaragtay wasaaradda gaashaandhigga maaragtay maraykanka xogtaas oo sida ay sheegeen ama caddeeyeen ayaga ay ku taakuleynayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamo ayaga la shaqeynayay maaragtay iyo maaragtay dad kale ay ka heleen runtii xogtaas oo aaminsannahay inay howlgalkaas ay ku heleen ay qalad tahay si qaladan maaragtay ay ku fuliyeen ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada puntland maaragtay taas oo caddaynaysa maaragtay ciidamada la socday inay dhankaa ka yimaadeen sida aan la socotaanna puntland iyo galmudug ay ka dhexeeyaan maaragtay carqalo siyaasadeed iyo maaragtay deegaano iyo dhul la ysku haysto oo mar walba problemkeedu halkooda uu taagan yahay saa awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in laysku dhegaysto ama maaragtay muxuu ahaa la ysku dagaalo deegaanadaas ay weerareen ciidamada maraykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan caddaynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay shabaab joogin shuqulna ku lahayn shabaabna maaragtay muxuu ahaa ay muxuu ahaa u dhoweyn deegaanadaas una jiraan in ka badan dhowr boqol kilomitr deegaankaasna iyo deegaan galmuduga maaragtay galmudugna ay maamusho waxaana ka codsanaynaa runtii dowladda maraykanka inay arrintaas maaragtay baaritaan buuxa ku samayso oo si fiican u baarto markii baarto kadibna aan arki doono waxa ka soo baxa annagana waxaan diyaar unahay inaan siyaasiyaas kala shaqayno oo maaragtay aan hawsheen dhinacna kala qaban galmudug waxay leedahay hay-ada sirdoon hay-ada nabadgelyo oo la dagaalama al-shabaab kulana dagaalama deegaanada galmudug meelo badan oo ka mid a sida maaragtay deegaanada xeebaha oo dhan ama bariga galmudug oo dhan cabdijamaal macalin axmed kalsan t v wararkaa naga soo gaaraya magaalada hargeysana waxa ay sheegayaan in shirkadda duulimaadka ee ayr jabuuti ay si rasmi a maanta uga bilowda halkaasi duulimaadkii ay ku tegaysay kagana kici lahayd sida warkan uu inooga soo diray halkaasi cabdirasaaq teera shirkadda duulimaadyada eer jabuuti ayaa si rasmiya duulimaadyadeedii markii u horreysay ka bilowday somalilan waxaana munaasibad miisaan culus leh oo lagu daafurayay barbilowga duulimaadyada diyaaradda eer jabuuti lagu qabtay magaalada hargeysa munaasibaddaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda asxaabta qaranka mas-uuliyiinta laamaha dowladda ganacsato khuburo u dhashay dalka maraykanka oo ka socday eer jabuuti iyo marti sharaf tiro badan wakiilka somalilan u qaabilsan shirkadda duulimaadyada eer jabuuti mudane ridwaan axmed xuseen oo ugu horreyn munaasibaddaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda weyn ee eer jabuuti laga bilaabo xilligan ayuu yidhi duulimaadyadeeda ay si rasmiya somalilan uga bilaabi doonto waxaana warbixin ka bixiyey ujeeddada iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay duulimaadyada shirkadda eer jabuuti sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu aagan ku daahfurro
diyaarada Air Djibouti oo duulimaadyadeeda ka bilaabi doonta Somaliland guud ahaan. Waxa kale oo aan aad ugu mahadnaqaynaa marti sharaf nagala soo qayb gashay hawshan, cid kasta oo rool ka qaatay howlgelinta iyo inay diyaaradaasi suuragal ka noqoto inay ka bilowdo faraadadeeda dalka Somaliland. Waxay ku bilaabi doontaa insha allah falaadadeedaasi iyo bilaabi doona 11 bisha haddii la ka dhigo. Waxaanu rajaynayaa dhammaan bayasha Somaliland oo dhan, dadweynaha reer Somaliland oo dhan inay runtii ay nagala soo qayb galeen, nagala maxaan ku dhahdaayay kula duulaan kula raaxaystaan falaadada Air Djibouti ee Somaliland. Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay bilowga duulimaadyada shirkadda caalamiga ah ee Air Djibouti. Waan ku soo dhaweynayaa aan shirkadan cusub ee timi, waxaan leenahay welcome to Somaliland. Waxaa iyadana mudan inaan mahad u sheegno waxa weeye waa wasaaraddeena dowlista iyo dowladda Kuwait ay noo maalgelisay airborka. Haddaanu airborku dhisneen de Air Djibouti ma timaadeen. Imaatinka Air Djibouti waxaas leeyahay sahlan kuma iman, waxay tusaysaa taasi in Somaliland uu suuq xoran yahay, uu suuq furan yahay, usuuq macaash laga helayahay. Maasleyntan oo saaxiibadeenu Ingiriisi ismay soo raaceen maasley meesha hadaan dee hawl badan oo leh. Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta dayuuradda, waxaan lay soo dhawaadaa shacabka reer Somaliland oo jecel yahay idin soo dhaweeyo. Madaxda wasaaradda duulista iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ka socotay dhankaasi ayaa iyaguna dhinacooda si isku mid ah u soo dhaweeyey kuna dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada shirkadani u leedahay dhinacyada isu socodka bulshada Somaliland iyo dunida. We're here as Air Djibouti, but we're here as partners with the aviation industry in Somaliland. And it's not just passengers, although we are starting with a passenger service, it's also cargo. A great deal of African cargo is controlled by the big operators, particularly Dubai. Waxaan taariikhiya oo aad iyo aad runtii u munaasiba oo haboon maadaama la dahfurayo Djibouti Airline in caawa halkan lagu dahfuro runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leeyahay shirkadda runtii uma baahnidin inaad suuq gelin badan samaysaan, waxay idinka xigtaa in dadku ay maqlaan oo keliya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa hameel aan dib u soo nooleeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele diyaaradii Air Djibouti ee uu kala gudbi lahayd in labada wadan isku xiriirin lahayd, labada ummadoodna u adeegi lahayd si ay u gaadhaan horumar u gaadhaan. Shirkadda Air Djibouti ayaa noqonaysa shirkaddii saddexaad ee caalamiga ee duulimaadyadeeda si rasmi ah uga bilowda Somaliland. Cabdirsaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ayaa waxaa isaga iyo wafdi hogaaminayo ay maanta booqasho ku tageen qaybo ka mid a goobaha waxbarashada ee degmada Dhuusamareeb, sida warkan uu Dhuusamareeb inoogaga soo diray wariyaheenna Cabdijamaal Macalin Axmed. Madaxweynaha maamulka gobollada dhexe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ayaa kormeeray oo ka mid yahay maamulka degmada dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa goobahaasi gaarka madaxweynuhu maanta u tegay ka mid ahaa goobaha lagu barto diinta Islaamka, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu soo maray goobo kala duwan oo dad danyara wax lagu barayay, kuwaas oo si lacag la'aana lagu barayay shareecada Islaamka. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in goobaha sababta u tegay ay tahay inuu dhiirigeliyo
caruurta halkaas wax ku baranaysa iyo waalidiinta dhashay madawa uu sheegay inta badan inay yartahay in madaxdu ay booqdaan goobaha noocaan oo kala ayna had iyo jeer la booqdaan goobaha tacliinta maadiga lagu barto ugu horeyntii goobta waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ruusmareeba Cabdullaahi Bentay waxaana wax aad loogu farxay ku tilmaamay in madaxweynuhu xarumahaani booqdo saakay waxaan soo marnay iskuulada kaamamka la yiraahdo oo ku yaala degmada tan Ruusmareeb booqasho gaaban iskuulaas oo ka kooban shan laba ku taala xaafadda Dayax iyo hal ku yaala xaafadda Waxar Cabdeed mid ku yaala xaafadda Waaberi iyo midkan hadda aan taagana oo ku yaala xaafadda Horseed iskuuladaas runtii baahi badan oo jirtay ayay dabooleen macallim ardada dhigata dugsi qur'aanka iyo hooyooyinka aan aadi karin iskuulada kore oo waxbarashada aad iyo aad u saacideen runtii macallimiin khibrad u leh oo aad iyo aad u dadaal badanina way dhigaan iskuuladaas intaas kadib iyana waxa warbaahinta la hadlay macallimiinta wax ka dhigta dugsi qur'aanada ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maanta uu booqday madaxweynuhu kaamkan magaciisa ah leh kaamka buurta waxbarasho ayaa nooga socotay ilaa muddo 9 bilood ah waxbarashada maadooyinka aasaasiga ayaan wadnay sida tarbiyada luqad carabi xisaab soomaali ingiriis maadooyinkaas ayaan dhignaa ardayda yaryarka ah oo labada dhinac isugu jira oo dumar iyo rag intaba leh ayaan waxa u dhignaa maamulka goolaha dhexe amniga iyo arrinta suurtagelintiisana isagaa iskale arda badan ayaa dhiganta oo gaaraysa ilaa 100 meelahaas qaybo ay gelin soo gasho midinka dambe ay dhiganta qaybo gelin kale ayaa dhiganta insha allahu tacaala waa sidaas ayaanu ku wadnaa waxyaalo badan oo maaragtay aanu rajaynayna insha allah maamulka inuu nala taageeri doono sida iskuulka oo wax ka dhiman yihiin ugu dambeyntii waxaa soo afjaray socdaalkiisa madaxweynaha waxaana uu la hadlay warbaahinta isagoo ka waramay waxyaabihii uu maanta ku soo arkay goobaha uu booqday waxaana uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu sii wayi doono u kuurgalka noocan oo kale ee uu ka ogaanayo heerarka waxbarashada ee ka jira deegaanada uu maamulku ka arrimiyo xaafadaha magaaladu ay ka kooban tahay taas oo yacni kuwaasoo loo aasaasay baahi jirta awgeed si loogu badbaadiyo jiilka ee soo korahaya iyo waalidiintoodaba ayaa loo aasaasay waxaana gacan ka geystay hay-adda JASPO oo uga mahadcelinayna dadaalkii ay muujisay oo saacidaadda ay gacan siinaysay waxbarashada ah annaguna ka dowlad goboleed ahaan intii aan ka taageeri karnaa ayaan ka taageerinaa biidnillaahi alkariim عبد الجمال معلن احمد كالسن تي في رسوم الرياض كلان اي كسو قيب غلين سياسيينتا وحقرتكا اقون يهانينتا يوضيال دقميديدا كسو جيدا بيلاها بنادريغا ايام مانتا لغو قبتاي magalada muqdisho faafaynta warkaasi waxa inoo haya wariyeena Cabdi Aziz Ali Guleed munaasabadan lagu soo dhaweynayaa musharax liban ee beelaha banaadiriga jiijo amin Cali Boolay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshooyinka reer banaadir wax garadka qoyaanada odayaasha dhaqanka malaaqiyada siyaasiinta reer banaadir waxayna ugu hambalyeeyeen musharaxnimadeeda ugu horeyntii kulankan ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiinta reer banaadir ee ugu horeeyeen gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga isbeddel doonka beelaha banaadiriga Lufdi iyo Uliba Umar Sharif Jeeg oo labaduba tilmaamay inay aad ugu hambalyeen aan xilka xilibaannimo ee beesha banaadiriga isugu soo sharaxday jiijo amin Cali Boolay waxaan isnahay jiijo saane xilibaan ku tahay sababtoo ah odayaasha dhaqanka meesha fadhiyo siyaasiyiinta culimadu waa dad quality oo banaadir ma yaqaano ee aan shubshub ahayn oo sax ah waxaan rabaa inaan sheego ama baaq aan soo jeediyo xukuumadda ee waqtigeedu dhamaaday horto xilibaannimada waxa laga raadiyaa waa odayaashan meesha fadhiyaan ayaga waa inay bixiyaan xilibaannimada xilibaannimo lagama raadiyo madaxtooyin dhexdiisa ma aqaan haddii ka baqabiil kale loo joogaan madaxtooyin in haddii nasiibka ugu saamaxo ay ka mid noqoto baarlamaanka ay wax badan ka qaban doonto
arma Soomaaliya gudaha gaar ahaan banaadiriga iyo gabdhaha Soomaalida gudahaanba marka insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbal wacan iyo tartan qiimo badan inay sanadkan nabad qayb gasho musharaxiin badanna waa soo sharaxayaan insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo laakiin barasaaska wax lagu noqonayo ugu yaraan bulshada inay si sax ah uga qayb qaadato cadaaladdana loo simo qabaa'ilada dadka ka qayb galaya iyo gud wax dooranaysa oo lagu keeno dad tayo iyo karti leh dooran karana qof wax badbaadin kara marka waxaan bulshada kula dardaarmi lahaa iyo odayaasha inay aada uga qayb qaataan dad aan la gelin karin qiyaasi karana qofkii waxtar u leh bulshada badbaadin kara inay codkooda siiyaan ay doortaan. Geesa kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka malaaqyada reer Banaadir oo dhankooda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey maanta ilaahay haqsoor waay waxaanu la yiraahdo haq ma jiro xalan hayna maanta ilaahay haqsoor haq waxaa qasab ah waxaa jira la yiri xalin khalaf dib u heshiisiin guddi doorasho waxaasoo dhan waa marayna hadii ilaahay kalaali noqdo waxaan haddana ku bishaaraynaa inaan taageersannahay xildhibaanada gabada jiija amiin cali booraay kale xukuumadda soomaaliya waxaan u sheegayaa saddex bil ka hor waxay ku dhawaaqday in beelaha banaadiriga ay sidi laba kursi oo ka ah golaha sare hase ahaatee waxaadialiyiradana waa la naqsaday sharciga ma ogola labadaas kursi waa in la soo celiya marka waxaan lenahay haddii aan nahay reer xamarweyne ee maamul iyo shacabba waa soo dhaweynaynaa marwo jiijo waxaan lenahay hamigaagu uu fiican yahay waxaan aada ugu faraxsanahay jiija amiin cali booraay oo ah musharaxa beesha banaadir waan aada ugu faraxsanahay inay noqotay gabadhii reer banaadir ugu horeysay musharaxnimada ay soo bandhigto waxaan u rajaynayaa inay ku guulaysato inay baarlamaanka ay fadhiisato aynu ku fadhiisato magac banaadiri ay noqoto gabadh banaadiri ah midaan walaabanahay reer banaadir ah cadaarad leh xalaal ah inaan ku taageerno cod buuxa aan ku siino xildhibaanka beelaha banaadiriin jiija amiin inkar xajiij amiin boolay intaan jiiji ka sheekeynin horta waxaan aad u faraxsannahay halkaan hal sano ka hor ayaan ka khudbeeyey ayaan reer banaadir u ballan qaaday isbeddel siyaasaha beelaha banaadiriin aan ka sameeyo isbeddelka banaadir beelaha siyaasadeed aan sameeyney halkaan aan kaa safray adduunka o dhan aan ku soo wareegay aan gaarsiiyey adeega reer banaadir iyo dareen inay walaalahood isbeddel ah is-arag ah ismaqal ah inaan ka sameyno alxamdulilah safarkii dheeraay maraykanka iyo kanada carab meel kasta aan gaarsiiyey codka banaadiri maanta meerdhalkeeda waan arkoynaa inaan maanshka muuqato gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xiray musharax xildhibaan ee beelaha banaadiriga jiijo amiin cali boolay oo uga mahadcelisay qaabka wacan ee loo soo dhaweeyey waxaan halkan ku cadaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar 2016 in aan ahay musharax baarlamaanka federaalka soomaaliya u taagan sababta aan u rabo baarlamaanka in uu noqdo waddankayga inaan wax u qabto gaar ahaan dadkayga banaadiriga inaan wax u qabto sida xagga caafimaadka iyo tacliinta iyo wixii horumar ah cabdicasiis cali guule kalsan t v muqdisho guddiga doorashooyinka ee galmudug ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka ee galmudug faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada cadaado inooga soo diray wariyaheenna daahir faarax guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada cadaado ayaa ka hadlay howlaha doorashooyinka iyo qaabka ay wax u socdaan afyeenka guddiga doorashooyinka galmudug yuusuf diiriye maxamuud oo gooreyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in ugu dambeeyey maalinta sabtida ee 1 bisha Oktoobar odayaasha dhaqanku ay ku soo gudbiyaan magacyada ergada shirka ee dooranaysa baarlamaanka dowladda soomaaliya u matalaya deegaanada galmudug dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay
كودا إني سوقت بيان أي سوقت بيان قد قدر شوينكا إرقدي إني سوقت بيان ما دام وقتك آدي آدي عريلي ويهي وحالوقع ذنيا ضدك بدنا وضياش هولها سددي شوايا إن هوش دور شدع عقبتك جين وحالقد ديا إن وقتك وسيدي هراء وقت دمدع ويمادو لما أقران يقد قمو أقران يدمدع ويمادو afiyanka gudiga doorashooyinka galmudu ayaa dhanka kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka aan wali imaan cadaado inay si degdeg ah ku yimaadaan cidii aan imaanay ka tasho doonaan sida uu yiri odayaasha dhaqanka ayaa wali ka soo xaadirin xarunta doorashada waxa mar labaad loogu baaqaya gudiga doorashooyinka soo jeedinaya inay ku yimaadaan muddo 3 maalmood gudahooda inay ku soo xaadiraan muddada 3 maalmood waxa way waa maalinta isniinta bisha October ay tahay 3 ugu dambeyn inay ku soo xaadiraan hadii ay ku soo xaadir waayaan maalintaas sida uu qabo go'aanada doorashooyinku waxa laga maarmaan ah ninki soo xaadir waaya in beesha laga soo xulo shan xubnood oo matashad meeshii uu dhaqameed ku kamitilaa arintaasna waa arin kale oo runtii gudigu uu adkeynayo gudoomiye ku xigeenka gudiga saaro maxamed maxamuud ayaa dhankeeda xoojisay hadalka afiyeenka waxaana ay sheegtay in muhiim tahay in odayaasha dhaqanka ay ku dadaalaan ka shaqeynta doorka howlaha doorashooyinka ay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan odayada dhaqameedyada ee 1535 ah ee xaq u lahaa inay yimaadaan magaalada cadaado ay ka qayb qaataan doorashada si ay u hirgasho inay noo fududeeyaan imaanshaha waxaana idin xaqiijinayaa sida gudoomiyuhu sheegay afayaanku sheegay inaan odagaan imaanin aan soo xaadirin waqtiga loogu talagalay ee ahayd inuu mar hore cadaado yimaad aan imaanin ee hadda maqan ilaa maanta waqtigan la joogo sanadka September in aan cad ka qaadanayno annaga iyo gudiyada kale oo ay arrintan qusayso oo ah gudiga fido arrintan nagala shaqeynayo inaan go'aan cad ka qaadanayno oo ah in lagu bedelo odayaashii kale ee jifada kursiga ka dhaxaysa matalaya inay yimaadaan halkan oo ay soo doortaan ilgadi odayaasha kale ayagana waxaan rabaa ee yimid ee sharafta lahaa halkan ka soo qayb galay ee ka qayb qaata seminaaradii ee loo macneeyey sida ay ilgada u soo xulayaan iyo waqtiga ahayd inay soo xareeyaan aan soo xareen ayagana waxaan uga digaynaa oon ka codsanaynaa oo barya ah inay soo xareeyaan haddii ayna soo xareen waxaan u qaadanaynaa inayna ergadii waqtigii loogu talagalay inay u diyaarinin hadalkan ka soo baxay gudiga doorashooyinka galmudu waxa uu imaanayaa idoo magaalada cadaado ay ka socdaan howlaha ololaha doorashooyinka isla markaana magaalada ay soo gaarayaan musharixiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo doonaya in howsha socota ay ka qayb qaataan daaru faarax axmed telefishinka kalsan magaalada cadaado wararka ka imaanaya magaalada Boorane ee xarunta gobolka Awdalna waxa ay sheegayaan in si weyn halkaasii loogu soo dhaweeyay murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga Wadani sida uu ku soo waramayo wariyaha Kalsan uga soo warama magaalada Boorane dabshid waxa maanta siyaasadaha loogu soo dhaweeyay gobolkani Awdal musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani isla markaasina kamida musharaxiinta waaweyn ee u tartamaya jagadaasi waxa markii musharaxa iyo mas'uuliyiinta weerinayay ay soo gaareen deegaanka degmada Dila halkaasii ku soo dhaweeyay dadweyn aad u tiro badan oo watay gaadiid isla markaasina lulaayay calanka Soomaaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxana soo dhaweeynta deegaanka degmada Dila kala hadlay musharaxayo dadkii weelinayay dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Dila waxaana qaarkood hadaladooda kamid ahaa halkan waxa ku soo dhaweeyay musharax Cabdiraxmaan musharax guxigeenka madaxweyne guxigeenka xisbiga Wadani madaxweyne guxigeen musharax ku soo dhaweeyay waa degmadaadii waa Dila waa halkaad ku dhalatay waa halkaad u dhalatay waa halkaad iskuulka kaga baxday waa furiya Awdal dhammaan taageerayaasha lanahay dhammaantana matalaysa ee gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Soomaaliland oo dhan madaxweyne ku xigeenka matalaya Cabdiraxmaan Daahir aadan weeyey ninkaasaanu dooranay ciddaasaanu maas ciddaanu maasajka u direynaana waxa weeyey waa xisbiga Wadani laftiisa anuhu rahiil yahooba walaalkeen maanta rag hadduu iswaydaarsho uu ficil iswaydaarsho wuxuunbaa ka soo bixi oo laga filayaaye haddii uu fikiray uu ficilkii keenay innagna farxad baan ku seexanaa iyo weliba faanfaa waxa weeyaadeen maanta waxaan u leenahay xisbiga Wadani hadduu u doonayo Cabdiraxmaan ma wadanaa Cabdiraxmaan
sidoo kale halkaasii kala hadlay bulshada soo dhaweysay isla markaasina u mahad celiyay musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee ka tartamaya gudaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxaana uu yiri aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal anigu waxaan u soo kabaxidhay inaan bedelo sida ay wax u socdaan waxaan u soo kabaxidhay inaan u tartamo musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani waxaan kaloo u doonayaa inaan runtii aan noqdo nin ka duwan sidii hore loo socon jiray waxaan doonayaa inaan u noqdo tusaale dhalinyarada gobolka awdal ee gajaa wareersan waxaan doonayaa inay ku dhiiradaan siyaasadda waxaan doonayaa inay xaqooga raadsadaan waxaan doonayaa inay tartamaan waxaan doonayaa inay ogaadaan inay waxooda heli karaan oon cidna ka hor joogin taasi kadib waxa ay u soo kicitimeen musharaxa iyo taageerayaasha ballaaran ee garab socday magaalada Boorame xarunta gobolka awdal iyadoo deegaanada u dhexeeya Boorame iyo Dilan aad ku arkaysay dadweynahaadu tiro badan oo ah taageerayaashay injineer Cabdiraxmaan waxaana deegaan kastoo ay soo gaadhaan lagu soo dhaweynayay mashcarad iyo taageero aad u ballaaran intaasi kadib waxay ku soo biyasubteen taageerayaasha oo galbinaya musharaxa goob gaar ah oo loo asteeyay musharaxa inuu kala hadlo taageerayaashiisa waxaana halkaasi ka hadlay uqaal Salaadiin Waxgarad leenahay mudane Cabdiraxmaan ku soo dhawow gobolkaagii awdal xisbiga wadanina waxaan u sheegaynaa annagu waxa weeyaan waxaan wadanaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan annagu maanta musharaxa daalaya xisbiga wadanina ka sharaxan ayaan annagu taabacsanahay haddaan nahay odayaasha bees habar cafaan waan isku raacsanahay maanta waa darka iyaga inaan ka cabnana waan doonaynaa ilaahay ku soo dhow degmadaadii ku soo dhowo gobolkaagii waa dadkaagii aad ku jecel waa dadkaagii oo rajayn aad ku guuleysato musharaxnimada maanta aad u taagan tahay kuna hanti waxa weeye anagu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo oo 12ka waxaan kalsooni ka qabnaa musharaxa madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Daahir Aadan gabadhii waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina u mahad celiyay bulshada tacabka iyo taageerada u muujiyey ee u taagnaa cadceeda musharax injineer Cabdiraxmaan Daahir waxaana uu yiri waxaan idinba la qaadayaa inaan isku dayno sidii aan uga shaqayn lahayn isbeddel dhab ah ayaa loo baahan yahay sidan kuma jiri karno walaalayaal waxaan idinba la qaadayaa inaan haddii aad idinku gadoodaan anigu waxaan ahay oo aan doonayaa inaan ka shaqeeyo sidii aad midnaan iyo wax wada qabsi iyo wada jir aagu gaari lahaydeen horumar si kastaba haatee taageerada ballaaran ee maanta fidiyey injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid a murashixiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku xigeen xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa waxa ay ka turjumaysaa baahida ay dadku u qabaan in ay helaan hogaamintiisa maxamed cabdilaahi dabshid karsan tv magaalada Boorame madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama ayaa walaac xoogan ka muujiyay arrinta ku aadan kulug lahaanshaha waddanka Sacuudiga arrimaha la xiriira qaraxii 2001 ee ka dhacay waddanka Mareykanka ehelada dadkii lagu laayay weerarkii daaraha dheedheera ee New York ayaa doonaya in ay dacweeyaan dowladda Sacuudiga oo ay rumaysan yihiin inay ka dambeysay wiilashii waday diyaaraddii lagu dhuftay daarahaasi mataanaha ahaa xataa taageerayaasha ugu waaweyn ee madaxweyne Obama ayaa arrintani ku gacansiiray waxaana ay rumaysan yihiin in qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi ay xaq u leeyihiin in maxkamad la taago islamarkaasi ay iyaguna tagaan guddiga baaritaan oo weerarkaasi loo saaray ayaa waxa iyaguna helin wax cadeyn ah oo muujinaya in saraakiil sarsare oo Sacuudiyaan ama xataa dowladda Sacuudigu ay maalgelisay raggii weerarkaasi fuliyay balse waxaa jira shaki hoose oo ah in dad aan xil weyn ka haynin arrintaasi ay ku lug leeyihiin madaxweyne Obama ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid qalad ah isla markaasina horseedaya wada xun oo ah in sidoo kale dacwad lagu soo oogo ciidamada Mareykanka ee ka hawl fuliyay wadamada shisheeyaha
wareysi uu siiyay telefishinka CNN-ka ayaa Obama waxa uu ku sheegay in siyaasadda arintani qusaysa ay tahay mid aad u adag. Warkii caalamka oo idin kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada Muqdisho aqriyartayna daawanaysay meel kasto aad caalamka ka joogtaan xilligan waa naga intaa.